dowlada federaalka Soomaaliya oo talaabo ka dhanaa fashilkii shirka Afisiyooni qaadaysa hadaba maxay tahay maxaasa la gudboon go'aanka dowlada ee dhinacyada Puntland iyo Jubaland aw kulamo looga soo horjeedo galaangalka beesha caalamka iyo sidoo kale isbariwaaga taagan doorashooyinka oo ka socda magaalada Muqdisho xilli bulshada rayidkana ay walaac ka muujisay khilaaf ka soo cusboonaaday madaxda dalka waxaan sidoo kale eegi doonaa talaabada xigta ee ka aadana shirka wada tashiga doorashooyinka hadii beesha caalamku ay soo faragelinaysaa arrimaha doorashooyinka kama barnaa heshiis hordhac oo laga gaaray awladii Soomaalida iyo canfarta waa daawad doontaan haddii tahay markii ku horeysay no soo booqato fadlan subscribe oo saar muuqaalka la garay gambaleelkana furum haysanid ayaan ku raacinaynaa isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabayaa beesha caalamka iyo war adag ka soo saartay fashilkii ku yimid shirkii Afisiyooni war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walwal looga muujiyay qoraaladii ugu dambeeyay ee lagu sheegay ama dawladdu bay ku sheegtay inuu fashil ku yimid shirkii Afisiyooni ka soconaya kaas oo laba maalin qabsoomay marka laga reebo maalintii Arbacada oo fashilka la soo wariyay waxaana xusid mudan in isliintii iyo talaadadii shirkaasi uu qabsoomin kadib dhinacyada shirka ka qaybgalayso oo culeysyo dhinaca safarada hayso wajahayn sida qorqor oo kale qoraalka lagu sheegay in shirka fashilmay ayaa waxaa soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaana maamulada Puntland iyo Jubaland ku sheegay inaysan diyaar u ahayn wadahadalka dowladda iyo arrimaha doorashooyinka ba fashilka shirkana ay qayb ka yihiin beesha caalamka ayaa qoraalkan uga dalbatay madaxda Soomaalida in si degdeg ah uga laabtaan go'aanada xilligan iyo hadallada xarafta la isku adeegsanayo isla markaana wada hadal dhab ah amba qaadaan si heshiis uga gaaraan arrimaha harsan iyaga oo murankooda ku xalinaya tanaasul sidoo kale beesha caalamka ayaa dhammaan madaxda Soomaaliyada ka dalbatay inay si aad ah u xakameeyaan ficiladooda maadaama marmarka dambeysa ay imaanayaan arrimo lidi ku ah geedi socodka wada hadalada oo dhinacyadu eeda kala duwan isku jeedinayaan saaxiibada beesha caalamku waxay walwal ka qabaan mas-uuliyadda wadaaga ah ee bulshada Soomaaliyeed ka saaran dhinacyada shirka ah waxaana ay sheegeen in fashilkii shirkaasi soo wajahay walwal weyn uu ku abuuray waxaan adkeynaynaa in wada hadalladana ay dub dhexaad u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorashooyinka 17-kii September ee lagu talagalay doorashooyin lagu kalsoonaan karo iyadoo la'aantood uu qatar gelayo horumarkii sanadihii ugu dambeeyay laga gaaray xasiloonida horumarka dhaqaale iyo dib u hagaajinta hay'adaha Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxaa sidoo kale lagu yiri waxaan ku burininaa madaxda inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalkooda ay heshiis uga gaaraan arrimaha harsan iyadoo u maraya isu tanaasul waxaan mar kale ku celinaynaa in saaxiibada beesha caalamku ayna taageeri doonin geedi socod barbar socda mid aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo horseedaya kordhinta muddo xileedkii hore waxaan ku burininaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac kaas oo sababi kara xiisad siyaasadeed xaaladda dalkana halkiisa ka sii durjin kara ama xaaladii 30-kii sano ee la soo dhaafay burburka Soomaaliya ku kalifay geyn kara qoraalkan waxa uu yimid kadib markii uu fashilmay wadahadalkii doorashooyinka ee Afisiyooni ka soconayay waxaan eegayna hadaba maxaa lagu macnay karaa fashilka shirkan iyo waxa xiga agaasimaha hay'adda Heritage Professor Afira Cabdi Cilmi kuna sugan dooxa dalka Qatar ayaa arrinkaasi si qoto dheer u falanqeeyay waxaana uu ku tilmaamay fashilka shirka mid hore loo sii ogaa maadaama shirka madaxda uu ku yimid qabsoomidiisaba culeysa dhanka beesha caalamka oo rabitaankooda madaxda wadahadalku uusan ku bilaaban waxa uu sheegay in qodobada la isku hayo ay ka ballaaran yihiin hanaanka doorashooyinka islamarkaana la isku haysto awoodda dowladnimada isagoo eedeyn u jeediyay madaxda dowladda uu sheegay inay ku riyoonayaan muddo kororsi waxaa hadda muuqatay in dowladda iyo sidoo kale dhaqankeeda uu u egyahay in ay rabto ama ay xoogto doorashooyinka sidii kuwii taliskaliska ahaa ay sameyn jireen
aqoolada kale intana waxaad moodaa in dowladdu ay rabaan in waxaas ay sameeyaan meeshana waxa ka baxaya isfahanka taas oo keenaysa in mar walba la sii kala fogaado gaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu dowladdu ku eedeeyay in aysan u diyaarsanayn ka qaybgalka doorasho wada ogol ah ayna daacadda ka ahayn wada hadalka ay la gelayso dhinacyada islamarkaana ay ku inasar caabinayso beesha caalamka oo markii horeba wadahadalkan qabsoomidiisa door weyn ka qaabatay isu keenidda madaxdana si adagka ka shaqeysa inkastoo la sheegayo in rabitaanka ama rabitaan aysan ku yimaadna madaxdaas oo dhinacyada doorashooyinka balse ay ku yimaadeen ajiibitaan ay ajiibayeen beesha caalamka doorafiira ayaa sheegay in shirka markii horeba aysan ku imaan rabitaanka dhinacyada soomaalida balse uu ku yimid cadaadiska golaha ammaanka waxa uu sheegay in haddii ismariwaaga siyaasadeed ee dalka uu sii socda beesha caalamka qaab ka duwanna muddii hore usoo falagelin doonto ayna suurtagal tahay in tallaabooyin adag uu qaado golaha ammaanka sida uu sheegayo golaha ammaanka waa xogaha gaarka ah ama ay sheegayaan ay leeyihiin markaana markii ugu dambeysay fursada la siiyo soomaalida ay isku raacin haddii heshiis ay ka gaari waayaan waxay noqonaysaa in wada xaajoodyada socda beesha caalamku ay ku wajahayso si ka duwan sidii hore waxay u eg tahay in soomaalida ay kaararkii oo dhan ay gacanta u gelinayaan beesha caalamku waxayna ku xirnaan doontaa sida ay u wajahaan iminka ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladaha tabarta daran ay awood xooga ku leeyihiin beesha caalamku oo muddooyinkii dambeba gadaal ka riixaysay kulamada madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda fashil u wajahay haddii murannada iyo sidoo kale arrimahan oo kale ay dheeraadaan ay noqoto in farargelinno lagu sameeyo si loo qabto doorashooyinka maadaama xubnahaasi qabanaya ay haddana badan ka leeyihiin soomaaliya waxaan la fahansanyahay in beesha caalamku haddan aada u weyn ay kaga jirto soomaaliya oo wadamo badan oo caalamka ah faa-iidada soomaaliya gaar ahaan shidaalka uu qaniga ku yahay tartan xooggan ee ugu jiraan markaan si aan baqaadno arrimaha doorashooyinka ururada bulshada rayidka holaacay ka muujiyeen khilaafka madaxda dalka warada bulshada rayidka ah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda adag ee dalka uu galay iyo shirka looga hadlaya doorashooyinka uu fashil uu wajahay iyaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka soomaaliya ay baahisay natiijo xumo ku aadan shirkaasi oo dadka soomaaliyeed ay filayeen in is-afgarad laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka war-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa lagu sheegay in madaxda dalka looga baahan yahay inay sii wadaan wadahadalada ku saabsan arrimaha doorashooyinka sidoo kale ururada bulshada rayidka waxa ay ugu baaqeen duwabka dhaqanka culimaamdiinka waxgaraadka iyo aqoon-yahanada soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa in dalka doorasho ay ka dhacdo ana warqadan ka soo baxda ururada bulshada rayidka ee bilaa u tahay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinkii iyo sidoo kale xaaladan cusub ee ay soo cusboonaatay ay ka bilaabanayaan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaana dhammaan dhinacyada kulamada ka qaybgalayihiin kuwo xal raadinaya oo ku saabsan sidii doorasho xoray xalaal ah soomaaliya ay kaga qabsoomayeen waxaana dhammaan dhinacyada quseysa arrimaha doorashooyinka ay ugu baaqayaan sida qorshuhu yahaba in wadahadalkooda ay sii laba jibaaran si doorashooyinka iyo sidoo kale isfahan looga gaaro kulamada kale ee socda markaan eegno dagaalkii u dhexeeyay soomaalida iyo canfarta waxaa la sheegayaa in is-afgarad laga gaaray wadahadal ay furtay dowladda etoobiya ayaa guul wax ku oola looga gaaray wadahadalada iyo sidoo kale joojinta colaadda soomaalida iyo canfarta waxaa kasoo baxay waa dood dheer kadib in meel laisla dhigay qodobo ay ka mid tahay in la joojiyo colaadda ciidamada labada dhinacna ay kala durqaan ama ay ka fogaadaan jidka laamiga isku xira awash iyo sidoo kale jabuuti ugu yaraan 10 kilomitr dhanka bariga soomaalida iyo dhanka galbeedka canfarta in saddexda magaalo ee laysku hayo ay noqdaan goob lagu xalin doono nidaam sharci ah inta ka horeysa ciidamada qaranka etoobiya ayaa sugaya amniga shacabka magaalooyinkaasi waxaana la faray dhinacyada in ama heshiiska qeybta ka ahba in wax weerar la yidhaahdo aysan saddexdaasi magaalo ka fulin karin labada dhinac in deegaameyn cusub laga samayn karin aaga colaadda ay ka jirto oo ah
aag cagaaran oo xilligan ciidamo ay joogaan isla markaana fiiro gaar ah lagu haynayo inta dowladdu federaalka Itoobiya ka soo saarayso. Qodobka ugu dambeeya ee heshiiska laga gaaray ama heshiiska qaybta kale waxaa ka mid ah in hay-adaha amniga Itoobiya ay bilaabaanba goobaha lagu dagaalamay xaqiijinta amnigooda si fulinta qodobada lagu heshiiyo loo ambaqaado. Waxaana dowladda Itoobiya markan ay bilaabaysaa durbaba wadahadalka sidii uu kusii socon lahaa, isla markaana deegaanada la isku haystay dagaalka uu ka bilaawday loo xaqiijin lahaa cidda leh iyadoo sharci loo marayo. Soomaalida iyo cafarta dhowr jeer ayay dagaalameen, waxaana dhowrkii jeerba wadahadallo horudhac ah laga gaaray lagu joojiyo colaadda, balse waxaa la sheegaya in wadahadalkan uu noqonayo mid heshiisa miro dhala looga keenay dhacayba si dagaaladooda soo laalaabtay meel loo saaro, isla markaana bulshada ay ku wada noolaato nabad wada anfici karta. Gudaha qodobkaasi u dambeysay ama ugu dambeeyaba ku maasan tahay daawashadaada. Haddii tahay markii ku horeysa noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalkan like gareey gambalkana fura maasiin idan ku raacinina. Intaa ku kulmi doona ciinkan oo kale intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.